horta dhowrki sano la soo dhaafay shaqaalihii rayidka ah oo toos loo qorayo ma jiro sababtoo ah miisaaniyadda dalka ayaa waxay ku jirtay muxuu ahaa ama dakhliga dowladdu heerkii la rabay ama dakhli shaqaale lagu qoro fara badan lagu qoro ma lahayn iyo nidaamka dowladda oo laga shaqaynayay in inta laga hagaajinayo reformka ama dib u hagaajinta laga hagaajinayo inaan shaqaale fara badan haddana dowladda ay isqaadan marka hadda shaqaale la qaata oo dowladda u qortaa ma jiro qofkii shaqaale qora oo ay ku timaadana waxaa ilaa heer ay golaha wasiiradu qaraar ay kasoo saaraan o yidhi arrintaa ila joojiyo hataa kuwii ku meel gaarka ahayo la qaadan jiray la joojiyey marka arrintaas ilaa hadda shaqaalaha la qoraaho la qoraayo halkaasa lagu joojiyey wixii kale imaanaya ama isbedelayana waxaan rajaynaynaa in nidaam kale dadkao dhan oo fursadaha u siman yihiin ayanay isku bedeli doontaa rajaynaynaa dhowr mar ayaad waxaad ka hadashay sirsaneedkii garsoorka dalka waxaadna xustay in ay aad u yar yihiin tirada gabdhaha ka faa'iidaysanaya shaqooyinka dowladda soo xayeysiiso haddaba waa maxay caqabadaha ka jira in haweenku ay ragga kula tartamaan shaqooyinka dowladda iyo halka aad arrintaas u haysaan adigoo israacsanaya labadaas israacinaya waa mahadsantaa cabdulaahi arrinta dumarka ka mid noqonaya shaqaalaha dowladda oo aada ugu yar horta markii loo fiiriyo dee muxuu ahaa taariikh ahaan waa arrin dhaqan bulsho salka ku haysa marka ugu horeyso waxaa laga yaabaa waayihii hore waqtigan dambe inkastoo isbeddel hadda uu ku yimid in gabdhaha waxbarashada loo diro laakiin waayihii hore aada waxaa u yaraa in waxbarashadu un ragga ku badnaayaan oo loo diri jiray wiilashu meesha qofkii wiil joog wiilasha uu ka hormariyo gabadhana guriga ay ka shaqayso oo hawsha guriga ay qabato marka taas waxay dhexalsiisay in horta waxbarashadii orodkeedu ama heerkii la gaarsiisnaa aysan gabdhihii aysan gaarsiisnayn ayaa marka horta aas u ahayd waxbarasho looma diri jirin tan kaloo labaad oo ah ninka ragga waxaa laga yaabaa in habeen iyo maalin uu ku dadaalo sidii uu shaqo ku heli lahaa oo laga yaabo inuu siyaasi raadiyo inuu muxuu ahaa fursadaha meelay ka jiraan uu tago inuu muxuu ahaa dadaal badan uu sameeyo waxaa lagaa gabadhana inay guriga ku mashquulsan tahay aysan arrintaa aysan keenin marka caqabadahaas faraha badan iyo waxbarashada oo markii hore gabdhuhu sidii la rabay aanan loo gaarsiisin ayaa waxay keentay in boqol ahaan ay aada ugu yaryihiin oo hadda shaqaalaha dowladda inta u shaqeysa oo markii loo fiiriyo tirakoobka guud hadda 2023 hadda aan soo bandhignay 26 ka yihiin marka loo fiiriyo sanadii horena waaba kasii yaraayeenba way kasii yaraayeen marka caqabadahaas oo isbiirsaday oo dhaqanka iyo taariikhda soo jireenka oo soomaaliyadu ay soo lahayd oo ah gabdhaha inaanan loo direyn waxbarashadii ayaa keenaysa meeshana dee waa meel marka shaqada marka lasoo dhejiyo ama xilka dee waa mid loo tartamayo marka inta badan dagaal iyo halgan badan u baahaya markaasaa laga yaabaa marka inay keentay inay nambar ahaan ay aada u yaraadaan